mudane farmaajo 40 sano xasan sheekh xukuumadiisu joogtay waxa Soomaaliya kaalinta afraad ka gashay dalalka ugu masuq badan Afrika waa sida dunida arimaha Soomaaliya dalaysa sheegtay madaxweyne xasan sheekh oo doonaya inuu mar kale soo laabtana wuxuu ku doodaya inuu kab cagaaran dadka cagaha u galiyo farmaajo haadi kaaga baxay arimahaas runtii waxyaabaha runtii shacabku ay kaga sii jeesteen dawladda waxa kamid ah musuqmaasuq mudane farmaajo murashiin badan baa u tartamaya xilligan madaxtinimada Soomaaliya maxaad kaga duwantahay kuwaas waa su'aal fiican runtii waa wax loo baahan yahay in xildhibaanadu isweydiiyaan murashixintan soo hor istaagaya oo qof walba program la imaanayo maxay kala duwan yihiin aniga waa li soo tijaabiyay intii aan joogayna waxaan cadeeyay oo aan base ka dhigtay ama aasaas aan ka dhigtay saddex arimood Soomaaliland iyo Soomaaliya intii xukuumadda la joogtay wada hadalada dhexmaray dhamaan wada hadaladaasi way fashilmeen shacabka labada dhinac waxaa muuqatay inay si kala fogaanayaan hadiiba aad madaxweyne noqoto qorsheena aad ku wajahaysaa wada xajoodka Soomaaliland waxyaabaha dowladdan ay ku fashilantay oo loo baahan yahay in isbeddelku ku yimaado koobka ah horta waa dib u heshiisiin waana waxyaabaha aad looga gaabiyay dalkan burbur muddo dheer uu ku jiray dadkii waa kala aamin baxeen qabiilaha loo dagaalay dowladnimaduna runtii waxa ugu horreeya hadda Soomaaliya xaaladda ku jirto in laga bilaabo dadka in la soo jiido oo la walaaleeyo mudane farmaajo aad baad u mahadsan tahay Nairobi ma muddo ku dambeeyay saldhig u ahayd siyaasadaada waxa la sheegay inta halkaas ku sugnayd inaad kulanteen mas'uuliyiin gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland Cabdiraxmaan Ciir horkacayo oo aad ka wada hadashay arrimo la xiriira midnimada Soomaaliya mudane farmaajo wufdiga Cabdiraxmaan Ciir markaa Nairobi ku kulanteen waxa kala ka wada hadashay waa dad Soomaaliyeed oo runtii niyad wanaagsan runtii doonaya carruurta Soomaaliyeed iyo mustaqbalka Soomaaliyeed inuu la mid noqdo dadka horumaray taasna waxay ku imaanaysaa midnimo aniguna waxaan u sheegay Soomaaliya haddii la rabo carruurteena inay carruuraha adduunka ah ay la tartamaan ama ay la mid noqdaan waa in madaxda Soomaaliya meel kasta ay joogaan inay isu yimaadaan ay mustaqbalka carruurtooda ay ka hormariyaan siyaasadda wafdigaasi si briefly ah yaan u kulanay runtii dee waxay sugayaan adigoo kale Soomaaliya idinka madaxtinimada doorashadii baad u tartamaysaa murashax mucaaradaha tahay Cabdiraxmaan Ciir oo kale waa murashax mucaaradaha Soomaaliland buu ka tartamayaa nidaam siyaasadeed miyaa dhigateen oo yacni qorshe siyaasadeed oo ku duraysitaan haddii labadiinni baa guulaysataan waxaan u hadalnay si Soomaalinimo ah si walaalnimo ah yaan u hadalnay taa budheeda miyaan la odhan karin ololahaaga qayb ka ahayd inaad Cabdiraxmaan Ciir iyo waftigiisa xirsiyo buubaayo kala hadashoon in midnimadii mar kale soo laabato haddee runtii dareenkaas waa wada qabnaa waa tahay mudane maxamed cabdullaahi farmaajo bal waxaad nooga warbixisaa xiriirkaadiga beesha caalamka xilligan idinka dhexeeya runtii beesha caalamku Soomaaliya muddo dheer yay kaalmo